hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani xerse cali xaaji xasan oo ka qayb galay xil wareejinta taliyaha iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee somalilan oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in awoodda ugu badan ee dalka ay hayaan military. Hoggaamiyaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi haddana waa hay'ad u baahan runtii reform, dib u dhis, xoog badan u baahan. Marka waxaan leeyahay hawl badan baa kuu taalo. Ciidankii wuu ka duwan yahay kanuye u dadaa. Naxariis noogowo, de boolis baa tii naxariis noogowo. Waxaan ku gebagabaynayaa kaftan erayahow. Waxaan leeyahay waar bal waxaad moodaa inaynu militarization aynu wada military noqono madaxweyne waa military oo wasiirkii daakhiligu waa military oo booliskii waa military buu noqday oo military markii hore military buu ahaayo. Halkaan saaxiibkii li waxa taagan isna la geeyay oo military laga soo kaxeeyay oo la geeyay asluubtu hadda wixii waa wada military. Waar bal waxa yeeshan haddii wasiirkii daakhiliga madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen dee bal dalaa dalaayo gacanta militarygaan horu sheegay cadowgaa loogu talagalay gacanta hoos u dhiga. Bali sugaado gacanta hoos u dhiga madaxweyne ku-xigeenka iyo in cabdidheerana waxa leeyahay bal idinka shicib beeshi joogay bal shicibka iyo kale ogaado faatixada waa akhriya maatan. Dhageysta kale waxa isaguna hadalkaasi ka soo yeedhay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani xerse cali xaaji xasan ka jawaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi taliyaha waa lala ballamay taliyihii horena shaquu qabanayay kanina shaquu qabanayaa hadalka waxaa ku jirtay war bal adiguna militarigaad ka timiye qolada madaxda ku militarigay ka timiye bal maxaan ku dhahday adiguna gacanta bal gacanta khafiifi horta backgroundka taliyaha maanta halkan fadhiya la magacaabay wuxuu aasaaskiisu ka soo jeedaa ururkii xoreynta dalkan buddhiga u ahaa ee SNL buu ka soo jeeda dadkii dalkan xoreeyey ee xaragadan maanta lagu xaragoonayo wuxuu yidhi ninkii jiray caana ninkii soo lisay la og yahay nin walaaba ha sheegto nin waliba maanta wuu xaragoonayaa nin waliba maanta gaari qurux badan buu wataa nin waliba wuxuu samaynayaa fuuqaqbuul leeyahay raggii lahaayee usoo halgamay ee jabhadda yaraanta ku galay ee isagoo iyagoo muddo kale ka soo baxay buu ka mid yahay waa jeneraal iminka akademiga sidii nuuctaana sheegay hoggaaminta ciidamadana uu soo maray sideedaba xisi markuu hadartan milatariga u jeeday malaa inta kale wuu nagu toosinaya anigii iyo muse bixiba u jeeday waxaan se isleeyahay waxaa ka maqan taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo histariga adduunka waxaan la yidhaahdo political scienceka iyo international relationska iyo leadershipka adduunyada ka soo baxay dadka sheebgareeyey waa dadkii militariga ahaa faransiiska ayaa sheebgareeyey charles de gaulle yaabaa sii gareeyey ingiriiska ayaa sameeyey churchill baa sheebgareeyey maraykanka ayaa sheebgareeyey george washington madaxweynugoose abraham lincoln iyo raggii nooca ahaabaa sameeyey meeshay bahashu ka soo unkatay waa la yaqaanaayo waa military academiskan hase ahaatee beri baynu xantanayo inqilaabkiiyo markuu dhacay iyo dowladdii dictatorka ahayd baynu xantanayo taana kuwii ka dagaalamay baanu anaku ahayn ee dadka u dagaalamay baanu anaku ahayn oo dhaawacyadeedu waxay leeyihiinna way jirtaa hadda iminkana ma gacan kululaanaynoo cidda maalin walba la hadal hayaana waa anaka oo weli may dhicin inay yaroo facebooka wax nagaga sheegaya ina naga sheegtay inaanu maxkamadaha taagno taasna may dhicin waxaanse leenahay oo garowsanaynaa ninkasta oo xil haya nin xil qaadi eed qaad baa la yidhiye talada xilka waa nu ogolahay dhaliishana waa nu ogolahay talawadaagana waa nu ogolahay xisbiyada mucaaradka de iminka xafladan waxaan ugu marti qaadnay ciidanka biliiskayda wax ku leeyihiinoo ay xisbiyada qaranka yihiinoo de laga eeba baritan yowman minalma in iyagu maxaan ku dhahdaa ay yimaadaan
marka sababta awgeed baa loogu marti qaaday sababta awgeed baa hadalka loo siiyey laakiin waxa weeye mar walba munaasabadda inuu hadalka leeyihiino taliyahan cusub iyo taliya ku-xigeenkiisan cusub iyo kuwii hore xilka ka degaayayo ciidamadan halkooda jira yaynaan siyaasadda ku faaqidina golayaasheenna aan ku faaqidno xamse jaamac xuseen xamse wo star tv hargeysa